maamulka degmada wadajir iyo taliyaha saldhiga degmada oo iskaashanaya ayaa saldhiga degmada wadajir waxay ku soo bandhigeen 7 ruux lagu soo eedeeyay falburcadnimaha iyo kufsi ay ka geysteen degmada eedaysanayaashani ayaa kuwa dadka ka dhici jiray moobeelada iyo agabkeeda ay wataan markaasi kuwaas oo ku dhici jiray toreeyo iyo hubab kale balse maamulka degmada ay u suuragashay inay gacanta ku soo dhigaan gudoomiyaha degmada wadajir ayaa taasi ku tilmaamay inay tahay falal eedaysanayaashani ay ku doonayeen qalqalgelin dhanka amniga degmada isla markaana waxa uu carabka ku dhuftay marnaba inaysan taasi aqbali doonin waxaana loo gudbinayaa ayuu yiri xabsiga dhexe xamar cabdiraxmaan maxamed cali gudoomiyaha degmada wadajir kana mid ah 17 degmee gobolkani banaadir oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay markasta u taagan yihiin ka shaqeynta nabadgelyada iyo amniga degmada shacabka ku dhaqan halkaasina ka codsaday inay maamulka iyo saldhigaba kala shaqeeyaan sidii loo sii adkeyn lahaa amaanka degmada sidaad u jeedaanba waxaa la soo qabtay dad danyar ah oo ka habaabay mustaqbalkooda burcadnimo iyo dhibaatayn bulshada ku jira maalmahan waxaan maanta ku wareejinaynaa xeer ilaalinta 7 dhallinyaro ee ku hubeysanaay toorreeyo ee ku dhacay moobeello lagu soo qabtay moobeellada ay dhacayeen dadna ku waxyeeleeyey sidoo kale waxaa la soo qabtay ayagana xabsi ku jira oo ku wareejin doonaa xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida dad hubeysan oo ayagana sidoo kale dadka una dhacay una dilo waxaan ku daba jirnaa dhammaan cid kasta oo lid ku ah falalka amni waxaan u mahadcelinaynaa bulshada xeer wadajir dhammaantood gaar ahaan laamaha amniga taliyaha saldhiga oo habeen iyo maalinba u taagan dardargelinta ka hortagga dadka lidka ku ah amniga waa uga mahadcelinaynaa dadkan waxaa soo qabtay ciidamada booliska iyo maamulka degmada oo iskaashanayo waxaan rabaa inaan baaq u diro hooyo kasta oo wiilkeeda ku biirayo dadka foodada ah ee gabdhaha kufsanayo ka qaadanayo waxa ay wataan dhacaya dadka dhammaantood inay hooyo kasta iyo abba kasta ay ka celiyaan ka ceshadaan falalkaas aan wanaagsaneyn inay ilmahooda ku biiraan sidoo kale dadka hubeysan ee ayagana sidaasi la mid ah ama ka daranba samaynayo waxaan u sheegaynaa inaan mari doonaan halka ay marayaan maanta dadka meeshaan ku sugan oo xeer ilaalintaan ku wareejinayno oo qof kastow amniga wuxuu anfacaa naftaada marka waxaadan naftaada la rabin nafta walaalka ha u keenin Faadumo Cabduqaadir telefishinka Shabeelle Muqdisho